waxa iyana runtii muxuu aha soo baxday in midowga Yurub way ku dhawaaqeen inay deeqdi muxuu aha kabka miisaaniyadeed ay nasiinayeen inay markaas ay soo daayeen taban taas waxa ku timid wada hadal iyo muxuu aha runtii shirar fara badan oo bariyahan soo socday oo aan baahida aanu qabno iyo in aanan muxuu ahaayay sida loogu degdegay loogu baahan yahay aanu ka wada hadalnay marar badanna muxuu ahaayay runtii laga wada muxuu ahaayay shiray ilaa muxuu ahaayay leefalka muxuu ahaayay xafiiska prime ministerka iyo muxuu ahaayay anagoo wasaaraddii baan si xoog leh uga hawlgalnay marka taasi ayaa markaasi waxay keentay inay markaas ay runtii iyagoo mararkii hore uu ka jiray inuu muxuu ahaa shuruudo iyo ku sii xidhaan dib u dhacna laga muujinayay inay muxuu ahaa soo dedejiyaan aad baan ugu muxuu ahaayay mahad celinaynaa Yurub inay runtii muxuu ahaayay ay Soomaaliya taageereen xilli adag oo markaasi ay u baahan tahay muxuu ahaasi ay dhaqaalahaasi ay u baahan tahay waxaana rajaynaa wada qabsiga Yurub iyo midowga Yurub iyo Soomaaliya inuu mid soo jireen ayuu ahaa inuuna sii jiri doono sii xoogaysan doono waa ku mahad celinaynaa muxuu ahaa safiiradda iyo intii kasoo qayb gashay muxuu ahaa kasoo shaqaysay hawshan iyada ah runtii waxay tahay runtii guul weyn iyo waxqabad xilli loo baahnaa ku yimiday weyn aad baanan wuxuu ugu bogaadinayaa uguna mahad celinaynaa.